jaamacadii badda halkaan ka bilownay waxay ahayd subaxdii inta baasha la geliyo oo maalin walba laba xiisadood uu ku soo dhigto lixda subaxnimo badda inay galaan sideedana iyagoo maydhay ay haddana kalaasyadooda fadhiistaan inanka lagu leeyahay bad buu baranayaan dabaal bal la barin waa nasiib darro warshad baa laga furay kalluunka berberaa cidda ka iibinaysa kalluunka waayo 7,000 oo kiilo ninka soo qaatay oo mid $3 ah iyo ninka 200 oo kiilo sitaa adadema waxay noqonayaan mid tartami karayaan warshadda kalluunka soo wareyso waxay ka iibsataa yamaniyiin bay ka iibsataa kalluunkiina meel kale lagama soo guray baddeena laga soo gura siyaasi maxamuud saleebaan ramaa oo halkan uu meega balaasaa kula hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaan ay fashilantay jaamacaddii badda ee ku taalay magaalada berbera siyaasiga ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay xeer dhowaan ay ansixiyeen golaha senatka maraykanka kaasoo uu sheegay inuu faa'iidooyin badan u leeyahay somaliland marka aanuu weliba madaxweynahan ugu baaqi lahaa mashruucan uu qabtay ee ah shaqo qaran in qayb ka mida laga dhigo oo 1,000 qof sanad walba lagu tababaro sidii aynu badda khayraadkeeda ugala soo bixi lahayn oo karash programki oo kale in la geliyo oo muddo 6 bilood ah bal aakhurtu aynu badda maran waayo waxa nasiib darro ah maanta dekadii maydh waa la sameeyey tii berbero weyn oo samaysan tahay dhul badan oo saakagu waxa nasiib darran runtii ah warshad baa laga furay kalluunka berbera cidda ka iibinaysa kalluunka waayo laashashkoodii iyo dadkeennii maadaama aanay garanayn inaanay waxaan la kulmay berberaan joogay wiiggii hore nin yamaniya oo kalluun iibinaya baan u yimi wuxuu igu yidhi 7 cishaan ku jiray 7 tan baan soo qabtay waa 7,000 oo kiilo inankii reer somaliland ahaa ee laashka watay ee weliba nin ganacsadii maalgeliyey ayaan ku yidhi imise kiilooda sitaa wuxuu igu yidhi 180 kiilo ilaa 200 baan u malaynaya inaan sito isku maalinna way maqlayn isku mudday maqlayn maxaa keenay waa aqoon aynaan u lahayn baddii ayaa taayna 7,000 oo kiilo ninka soo qaatay oo mid $3 ah iyo ninka 200 oo kiilo sitaa adadema waxay noqonayaan mid tartami karayaan saaka waad ogtahay warshadda kalluunka soo wareyso waxay ka iibsataa yamaniyiin bay ka iibsataa kalluunkiina meel kale lagama soo guray baddeena laga soo gura aqoon la'aanta badda inaga haysa awgeed baana taa kaliftay saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu iskuulladan aynu leenahay secondary baa la baranayaa iyo jaamacad baa la baranayaa inuu waliba businessiya buu baranayaa in aynu waxa dalkeenna anfacaya iyo ummaddeenna anfacaya aynu dhaqaale ka heli karno ee shaqaabuur laga samayn karo in aynu culayska saarno 3 sannadood ee hore deynamadii aanu soo saarnay anu markaa berberaan joogay waa kuwa maraakiibta wada waa laga faa'iideeyey laakiin wixii marka uu qabto gacanta ku qabto qof aan waxan dan ka lahayn ee hunguri ka doonaya dee waxay noqonaysaa inuu kalluunka sida loo kariyo barto berbero kale waa digi ogaan waan dhaliili wax weyn war wixii inaga qaldan inaynu isu sheegno wixii qaldan inaynu isu sheegno si ummaddeennu ay horu ugu marto waxayd maanta 15,000 oo qof inay inooga soo baxaan in iskuul walba lagu daro war miyaad aragtay jaamacaddii badda halkaanu ka bilownay waxay ahayd subaxdii inta baasha la geliyo oo maalin walba 2 xiisadood uu ku soo dhigto 6 subaxnimo badda inay galaan 8 iyagoo maydhay ay haddana kalaasyadooda fadhiistaan inanka lagu leeyahay bad buu baranayaan dabaal bal la barin waa nasiib darro marka waxa weeyaan in isla xisaabtankiiba inaga lumay hadday tahay warbaahintiina siyaasad baynu u jeesanay ma dhalaysan runtii laakiin kama hadashaan waxa weeyaan jaamacaddaasoo kale maanta waxay ahayd inay meesha ugu qiimaha badan noqoto marka anu waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay siyaasadeeda geliso in iskuullo secondariya halkii secondariga laga dhisi lahaa maydh sayla oo kale xiis oo kale berbera in loo bedelo barashada kalluunka xataa magacyadii kalluunkaanay garanayn ninkii islaado badda wax ka qabsana ilaa aqoon uma lihina julla la odhanayaa wuxuu garaacayaa dhagaxii buu garaacayaa oo wuxuu guranayaa bahalihii xeebkaasi waxaa lagu daray nabadgelyadii maraykanka ayaa lagu daray oo waa xeer iyagu
أي سمايستان ودنو أي نجد حركان إنغونا هنتي أي نو هالجني أو حيابا هادي حكومة دنو لغو حصوصا كرو إني هول بدن كقبتي أي كمتاي أن أديات بان هنتي وهمبلينيا حركاسي وحيابا بدن أيو هنتي إنو سامحيا هادي تاي تنبت جليدا هادي تاي سكاشيغا هادي تاي سوشيزينتا أما إيجيدا إندها عالم كومانتا أو كوهايو جمهورية سومالي لان إيو جيدا إلى هاينا ديجي مركا رونتي وحياو بدن بو حمبارسي وحياو بدن أيو حمبارسي هاي تاسي يلا رونتي فايدة ديدنا دالك هو الآد بلو قدري مدونا هادي تاي لقالو سوكرنا هادي تاي وحقبت هادي تاي وحبرشادا هادي تاي عافيماتكا اين سيدي دلوغ فايدستولو ديار جروبو هادي تاي قناع ستادا او كلي دي ميل لقال صوغلي دي فايدو وي مالي سامي دديمي ادو كان دي ماشو ادلا تان ايدي كله چوغين دي وحلالو حكوسو كرنية مجران ميل امدي سوغو تيمادو اما امد كلا چاچادا اي سوغو تيمادو او وحلقه هرگلين ايو ايوم با يومدو كفايدا سادرا ديد وحان رجين انا ان وحبضاني ايس بدلان ادنا انو وقفايدي سنو وصيدا قددك غاركي اي او يصيان فنتي ماها ومشروع بلالان ومشروع انفق الدونا كجد انفق الدونا سومالان اينو من الله چان قادنو ايا لينو قباهي خاصة تقول دي نور باهنتو ان اي دين فنتي اخريدان وموضا اخريه كريسان افر كون او بيتو كوبي بيل كنية aan runtii faa'iidooyin badan baa inoogu jira waana dalku aad iyo aad ayuu uga faa'iido doonaa awl aadami iyo gacayro cba hargeysa wow wasbiga suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax ma hadduu shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa